السلامة صاحب الملك استواد جوكتان هالكن وجنال كدبا قلق ورارك واشاني طبانك بيشة تطباد سندك اللبوك اللباتنيكو قادو بدا وقوة وين واركينا نوحاكم دا أحمد مدوبه او كوري ميد قرشاي كوحدة فرماج او قابل سن قبل كدو كودار مغالة قربهاري إسقاط رابل أوجد بيه، ودعوات كدنا فرماجو إي تيم كيس قرصون إقبل كجدو. رئيس الوزراء رابل أوفر جريء، دجال كا أوسير حمسة يقديج محمد ريع. ورر عصب أوكسو كرديا، سيد الله سميعي معلن عمر يعدة أي حاس كيس وأديك ستي هنا جعان كسيان سي أسميسو معلن عمر. نينو ده شيء إمارات كعربته أو مركب سيدي. شحنة دلان شن مليون او دولار كمريكين كا كالاقوستي قناعستو سوماليا حوغا عصب او كسو كردية دقاتير كدو في الربي باسبور كسومالي لان او لغو حيري قرون كمقدشو سيدو كلانا لغا جيح جيحي باسبور دا ام حاردا او دقال كدو واغدي اي حالة دي توبيا او فراح كبحدي اي الدولاد او قوهان جبتي موادنين تتاق سوماليا قناح اللعاقات اي حبسي intaas saaxiib ayaa luuxay hayeen qodobada ugu doorkaran warka janaalka dabagalka wararka hadii aad ku cusubtay janaalkan ku soo biir oo subscribe sar muuqaalka like sar aad bi dhirigelin noogu tahay si lamada sidaas share garee oo la wadaag saaxiibada waad kuma santay inaad ka meetay saaxiibada dhaway janaalkan haatana warkiyo fidsan ahmed madobe ayaa ku horimid qorsho ay kooxda farmaajo u qaabilsan gobolka gado ka wadaan magaalada garbahaare isagoo roobl u gudbiyay dacwad ka dhana farmaajo iyo tiimkiisa qarsoon ee gobolka gado madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam madobe ayaa si weyn kaga carooday talaabooyin afduub caburin iyo handadaad isugu jira oo uu sheegay in farmaajo koox u qaabilsan gobolka gado ay ka wadaan magaalooyinka garbahaare iyo muqdisho axmed madobe ayaa ra'iisul wasaare roobl u sheegay in dib u dhac kasta oo ku yimaada doorashooyinka ka dhacaya deegaanada jubbaland uu mas'uuliyadeeda qaadayo farmaajo maadaama sida uu sheegay koox isaga ka amar qaadata ay shakhsiyaad reer jubbaland ku xirteen muqdisho isla markaana ay ku wargeliyeen shirkadaha diyaaradaha in aysan qaadi karin shakhsiyaadkaasi sidoo kale axmed madobe waxa uu sheegay in cid kasta oo garbahaar ay ku sugan oo ka hortimaada dulmiga ay wadaan farmaajo iyo tiimkiisa in xabsiga la dhigayo waxaanu sheegay in falalkaasi ay fulinayaan ciidamada farmaajo uu ku daabulay gobolka gado amarkana uu ka soo baxayo hay'adda nabadsugida ee sirdoonka qaranka soomaaliya ra'iisul wasaare roble ayaa u sheegay axmed madobe inay ka warsugaan gudiga maamul goboleedada ee loo xilsaaray arintan waxaanu u ballan qaaday axmed madobe in gobolka gado oo doorasho heshiis lagu yahay ay ka dhici doonto waxa muuqata in xiisadda ka taagan gobolka gado ay ka sii dareyso marba marka ka dambeysa farmaajo iyo kooxdiisu waxay doonayaan inay hantaan dhammaan kuraasta deegaan doorashadoodu ay taalo magaalada garbahaare axmed madobe oo awood loo siiyey inuu soo magacaabo gudoomiyaha garbahaare isna waxa uu doonayaa inuu ka hor yimaado qorshe kasta ay wataan farmaajo iyo tiimkiisa safaradii dhowaan roobla ku kala bixiyay kismaayo iyo garbahaare waxba natiijo kama soo bixin sida uu sheegay axmed ismaaciil oo ka tirsan xildhibaanka baarlamaanka jubbaland xildhibaanku waxa uu tilmaamay in wadahadaladii dhexmaray roble iyo hoggaanka jubbaland iyo waanwaantii socotay aysan u dhicin sidii la rabay xildhibaanka waxa uu sidoo kale shaaciyay in qodobada la isku hayo ay yihiin arrinta dib u heshiisiinta iyo sida loo qaadi lahaa ciidamada dowladda ay geysay gobolka gado axmed madobe waxa uu si weyn ugu dhagan yahay in gobolka gado guud ahaanba laga saaro ciidamada madaxweyne farmaajo uu ku daabulay halkaasi sidoo kale axmed madobe waxa uu roble kala hadlay sidii wax looga qaban lahaa saraakiisha nabadsugida ee ku sugan gobolka gado kuwaas oo tilmaamay in dadka ay qorayaan islamarkaana ay u bandhigeen ra'iisul wasaare roble balse roble go'aan waa uu ka qaadan waayay arrintaasi dhanka kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa ugu dambeyn isu keenay wasiirada gargaarka iyo ciyaaraha xamse saciid xamza iyo khadiije maxamed diriye oo dagaal afka u dhexmaray kulanka oo ka dhacay hoyga ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu dhameeyey khilaafka soo kala dhexgalay labada wasiir oo horey loogu kala bedelay wasaaradaha kuwaasoo hadalla kulul isku mariyay warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshada internetka wasiir xamza oo faahfaahinayay kulanka saddex geesoodka ayaa ugu horreyn shaaca ka qaaday in si wada jir ah
ay uga heshiyeen wixii dhacay isaga iyo Qadiijo Maxamed Diriye. Waxaan hooyga ra'iisul wasaaraha kula kulmay walaashay Qadiijo Maxamed Diriye oo aan iscafinay si wadajir ahna aan uga heshiinay wixii hore u dhacay Yiri Xamsa. Dhankeeda wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa ka hadashay kulankan oo qabanqaabadiisa lahaa ra'iisul wasaare Roble waxaana sheegtay inay qaadatay raaligelinta isla markaana ay cafisay wasiir Xamsa Saciido. Madaxdayda qaranka kama weyni raaligelin waa qaadasho, walaalkay Xamsa cafis baad iga tahay ayay iyaduna tiri wasiir Qadiijo Maxamed Diriye. Dagaalka labada wasiir oo hadalahayn badan dhaliyay ayaa yimid kadib markii wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu sheegay in markii loo magacaabay wasaaradda uu waayay xafiis uu ku shaqeeyo, sidoo kalena uu tagay shaqaalihii oo fasax isaga maqan ku dhawaad laba sano mushaarna iska qaadanaya, taasoo shaqo badan kadib uu sheegay in hadda uu wax badan ka bedelay. Wasiir Qadiijo Maxamed Diriye oo hadalkaasi ka carruutay ayaa dhankeeda kasoo jawaabtay, waxaanay Xamsa Saciid Xamsa ku eedeysay in markii la bedelay uu horey u sii kaxaystay oo soo celin kari waayey gaari ay lahayd wasaaradda gargaarka. Dhanka kalena ayay u adeegsatay haweeneydii sumaysay Macalin Cumar. Taliska booliska beledweyne ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey faalkii xaalay lagu sameeyey Allah u naxariistay marxuum Cumar Macalin Maxamuud oo ahaa macalin dhiga dugsi lagu barto Qur-aanka Kariimka. Taliyaha saldhigga booliska magaalada Beledweyne laba xidigle Maxamed Maxamuud Roble Qorsheel oo shirjiraid ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay in dhacdan ay ka dambeysay xaaska marxuumka isla markaana ay socdaan baaritaano dheeraada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamadu ay qaadeen howlgal kadib falkaasi, waxaanu sheegay inay gacanta ku soo dhigeen wiilal yaryar oo uu sheegay in haweeneyda ay u adeegsatay dhacdada sumeynta ee lagu dilay Macalin Cumar. Qorsheel ayaa sidoo kale xusay in cadaaladda la horkeeni doono cid kasta oo ka dambeysa dilka marxuumka isla markaana ay natiijada baarista dib ka shaacin doonaan. Ugu dambeyn waxa uu digniin adag u diray ganacsatada isaga oo sheegay in aan la iibin karin sunta dadka disha iyadoo aan fasax laga haysan laamaha amniga, sida ay warbaahintu u sheegeen xubna ka tirsan ehelada marxuumka. Dhowaan ayuu guursaday haweeneyda sumaysay, lamana oga sababta ku kalifta arrintaasi. Dhacdadani ayay aad ugu argagaxeen dadka ku nool xaafadda Xawtaako ee magaalada Beledweyne, maadaama uu ahaa macalin dugsi Qur-aan ah oo aad looga yaqaanay xaafaddaasi. Allah u naxariistay Macalin Cumar Macalin Maxamuud ayaa maanta lagu aasay gudaha magaalada Beledweyne, waxaana aaskiisa ka qayb galay mas-uuliyiin iyo dadweyne fara badan. Geesta kalena nin u dhashay Imaaraadka Carabta ayaa markab siday shixnad dhan $5 million oo dollarka Mareykanka, waxa uu kala goostay ganacsato Soomaaliya. Markab u rarnaa ganacsato reer Soomaalilan ah oo muddooyinkii dambe ku xirnaa dekedda Berbera ee Soomaalilan ayaa dib uga goostay dekedda. Saraakiil ka tirsan dekedda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in markabkaasi uu dib uga goostay dekedda Berbera iyadoo aan laga dejin shixnadii saarneed oo ay lahaayeen ganacsato reer Soomaalilan. Sidoo kale waxay sheegeen inuu jiro khilaaf kooban oo soo kala dhexgalay ninka wakiilka u ahaa oo isagu degan dalka Imaaraadka Carabta iyo howlwadeenadii markabka. Markabka ayaa siday shixnad lagu qiyaasay ku dhawaad $5 million oo dollarka Mareykanka, waxaanu ku soo aadayaa goosashadiisa xilli ay maalmo kooban inaga xigaan ciidda Carafa oo alaabta badankeed loogu talagalay. Ganacsatada oo u rarnaa markabkaasi ayaa ilaa iyo hadda ku mashquulsan xeelistiisa mana jiro, ilaa iyo hadda war sugan oo laga helayo goobta uu goostay markabkaasi inay jirto dekad kale oo ku xirtay. Dhanka kalena dhaqaatiir ku dhoofi rabay baasaboorka Soomaaliland ayaa lagu xiray garoonka Muqdisho. Waxaa garoonka diyaaradaha dhinacadde ee magaalada Muqdisho lagu xiray laba dhaqtar ah oo ka howlgalaysa isbitaalka Dr. Adna Aadan ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo transit ku ahaa Muqdisho kuna sii jeeday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dhaqaatiirtan ayaa ku dhoofayay baasaboorka Soomaaliland, waxaana la sheegay in looga jeexjeexay garoonka Muqdisho dibna loogu soo celiyay magaalada Hargeysa. Adna Aadan oo madax ka ah isbitaalka ay ka howlgalayeen dhaqaatiirtan ayaa sheegtay in muddo 3 maalin ah oo dhaqaatiirtan ay Muqdisho ku xirnaayeen kadib dib loogu soo celiyay magaalada Hargeysa, iyadoo arrintaasi ku sheegtay aqoon darro dhanka sharciga oo Soomaaliya ka jirta sidii hadal ku dhigtay. Adna oo sii hadlaysay waxay tiri haddii Soomaaliya ay garanayso sharciga, dad transit ah baasaboorka ma qaadeen kamana jeexjeexdeen, 3 maalmoodna afduub kuma haysateen, haddii sharciga adduunka ay garanayaan intaasi ma aysan sameeyeen, ayay tiri Adna Aadan. Dr. Adna Aadan waxay sheegtay in dhaqaatiirtan ay nabad qabaan isla markaana ay mar dhow heli doonaan baasaboorradii laga jeexjeexay iyo tababarkii caafimaad ay dowladda Soomaaliya dhaafisay.
دعدا كلنا أم حارضة دجال يكون واقين حالة إثيوبيا فرها يك بعدي دجال كقبل كتجري إثيوبيا يا حوجستي أربعدي كديمر كير رئيس الوزراء أبي أحمد وتسمي عند ولد دايسو أفجريسو حاب جوجنتا عين عيد مدى أم حارضة شجن إن قاضيا وركدنا تجري عيد مدى تجري إثيوبيا لف أو قبصي عند بدن رول كي هري أي أولميا أي وعدكم رأي إن يدب أو قبصن دوران قبل كتجري أو هدول بيرشد كون أحسن أي هستان عيد مدى أم حارضة afayeen oo hadlay maamulka gobolka maxaarada ayaa sheegay in masuuliyiinta ay keenayaan ciidamadooda si ay u qaadaan weerar kaga hortagayaan Tigreega maamulka gobolka waxa uu hadda ka baxay difaaca waxaanu qaaday weerar ayuu yiri afayeenka maxaarada oo la hadlay warbaahinta maxaarada maleeshiyada maxaarada iyo ciidamada gaarka ah waxa isku dayayaan inay isdifaacaan hayeeshe hadda dulqaadka waa naga dhamaaday waxana bilaawday weerar ayuu yiri afayeenka sidoo kale dhaqdhaqaaqa qaranka amxaarada oo ah xisbi siyaasadeed oo aad u weyn ayaa ugu baaqay maleeshiyada gobolka ee loo yaqaan Faano inay is abaabulaan galbeedka gobolka Tigre ayaa waxa wada degan amxaaro iyo Tigre waxana dagaalka qarxa uu horseedi kara barakac xoogan ciidamada amxaarada ayaa kari nac dagaalamay kuwa dawladda markii ay weerarka ku qaadeen gobolka Tigre bishii November ee sanadkii tagay iyagoo fursadaas uga faa'iideystay inay ku qabsadaan dhul ay 18 sano haysteen Tigreega Tigray ayaa tan iyo markii 28 Juun ay qabsadeen caasimadda Mekele waxa kale oo ay gacanta ku dhigeen magaalooyin kale oo muhiim ah oo ku yaala koonfurta gobolka Tigray hayeeshe dagaalka galbeedka Tigray ayaa noqon doona mid xoogan halkaas oo maxaarada ay u arkaan dhul ay lahaayeen oo ay dib u qabsadeen wacadna ay ku mareen inay isdifaaci doonaan ugu dambeenna dawlad ayaa ugu hanjabtay muwaadiniinteeda taga Soomaaliya ganaaxa lacageed iyo xabsi wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Koonfurta Kuuriya waxay dhawaan soo saartay digniin ku wajahan ciqaab ay muteysan doonaan muwaadiniinteeda socdaalka ku taga dalka Soomaaliya iyo wadamo kale bayaanka ayaa lagu sheegay in muwaadiniinta ku xadgudubta amarkaasi ee socdaal ku taga dalalka Soomaaliya, Syria, Iraq iyo Afghanistan ay muteysan karaan xabsi hal sano ah ama ganaax lacageed oo dhan 10 milyan oo lacagta dalka Koonfur Afrika ee loo yaqaan won una dhiganta $3,837 Mareykanka ganaaxaasi ayaa lagu lifaaqay sharci u degsan dalkaasi ee lagu mamnuucay in loo socdaalo wadamada laga digay dawladda Koonfur Kuuriya waxay bilowgii isbuucan muddo 6 bilood ah ku kordhisay xayiraadda dareenka socdaalka ee hore loogu soo rogay muwaadiniinta kasoo kala jeeda dalalka Soomaaliya, Syria, Iraq, Yemen, Libya, Afghanistan iyo gobolka Koonfurta dalka Filipino gudana saaxiibayaal oo naginta warka janaalka dabagalka wararka hadiyad ku cusubtay janaalkan ku soo biir oo subscribe saar muuqaalka laagtar share gareey oo la wadaag saaxiibada oo ku maasan tahay inaad daawato warkan